madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta cafis guud u fidiyay in ka badan 500 oo maxbuus oo ku kala xidhnaa jeelasha guud ee dalka. Waxaana u dhignayd wareegtada uu madaxweynuhu cafiska ugu fidiyay maxaabiistani sidani wareegto madaxweyne cafis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad farqadiisa 5aad, markaan arkay qoraalka taliska guud ee ciidanka asluubta kuna taariikhaysan 6/7/2022, ujeeddadiisuna tahay soo gudbin liiska maxaabiista cafiska galaya sannadkan 2022. Markaan arkay qoraalka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kuna taariikhaysan 6/7/2022, ujeeddadiisuna tahay soo jeedin cafis guud. Marka la tashaday hay'adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan munaasabadda ciidul adxa awgeed oo tiradoodu dhan tahay 546 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista ee halkani ku lifaaqan. Allah mahadle, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa ku saxiixnaa. Wa Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudeyfi, telefishinka CBA, Hargeysa. Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo $100 oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bar data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 8854 ama shilinka xidig 225 ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Tayawa Telesom.